inaad nagala soo qayb gashaan xafladan maalinta adduunka ee umulsooyinka. Saad la socotaan, xafladda waxay ahayd waxay ku aadaneyd maalinta 5th May, laakiin waxaan dib ugu dhignay si aan ula kulminno dufcad umulooyin oo loo qalinjibinayo maanta oo cadadooda ay dhan tahay 52 qofood. waxaan ka umahadcelinayaa madax ra-iisul wasaare xasan cali qeyre, isagoo waqtigiisa aad iyo aad u culus yahay, shaqooyin badan leh. Soomaaliya hadday abaal leedahay, waxay abaal u gudaysaa dumarka Soomaaliya. Soomaaliya hadday rabto inay dunida qayb ka noqoto, waxay hormuudka ka qayb gelinaysaa dumarka Soomaaliya. Soomaaliya haddii ay rabto inay nabad noqoto, waxaa hay-ad walba lagu soo badinayaa gabdhaha iyo haweenka Soomaaliya. Dalna marna ma horumari karo hadduu cadaadiyo in ka badan 50% shacabkiisa. Dumarka Soomaaliyeed waa ugu yaraan 50% shacabka Soomaaliyeed. Haddii aanay rabin bulshadu inay adeegsato cilmiga iyo aqoontii 50% shacabka Soomaaliyeed, sidee baan markaa ku isugu dayaynaa inaan dalkan hore u marino? Dalkani waxa keliya uu ka horumari karaa waxay tahay haddii aan nahay madaxda iyo ragga Soomaaliyeed inaan aqbalno dumarka Soomaaliyeed in la siiyo doorkooda. Waxaan dhihi lahaa marka ugu horeysa, haweenka Soomaaliyeed iyagoo soo dadaalay, iyagoo runtii maanta soo gaaray meel ka wanaagsan meelii ay horu joogi jireen, waxaan idinka codsanayaa inaadan joojinina dadaalka aad ku jirtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaadan aqbalinina inta aad hadda haysataan. Waxaan idinka codsanayaa inaadan ku qancina qaybta aad haysataan. waxaan idinka codsanayaa inaad su-aalo muhiimana weydiisaan oo tiraahdaan, annaguna dalka waxbaan ku leenahay, qaybteennana waa inaad na siisaan, aniga iyo madaxweynuhuna waa idin garab istaagayna. Hadii ilaahay gabdhaha dhalinta yar iyo dumarka halkan isugu yimid, waxaa kaloon rabaa inaan u sheego, idinka ayaa ah dad Soomaaliyeed, idinka ayaa Soomaalinimada ka hormariyay qabyaaladda, idinka ayaa ah hooyooyinka oo garanaya kalgacalka,